waa tahay daawadayaal, weli waxaynu barti kaga jirnaa tabintii ciyaarta labada kooxood ee Gaashaan Burco iyo sidoo kale Godirka Gabiley oo qaybtii hore ciyaarta ku soo dhamaatay gool iyo eber ay ku gacan sareyso kooxda Gaashaan Burco. Qaybo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco oo safar dheer u soo galay si ay u garab istaagaan kooxdooda Gaashaan ayaa qaybtii garabkayga taagan. Markale xildhibaanayaal ku soo dhawaada telefishinka sahan marka xigta bal waxaad naga warbixisaan dareenkiina ku aadan ciyaarta kasoo qayb gasheen iyo weliba guusha u rajeynaysaan kooxdiina. Runtii waanu dhownahay, aad baan ugu mahadcelinaynaa jaaniska CATV-ga sahan. Dareenkaygu galabta runtii lama cabiri karo. Markaan saa garoonka uga soo galay kadinka ayaa waxaan la kowsanay goolkii ugu horreeyay inaanu dhalino iyadoo aan daqiiqado badanba soconin. Runtii intii ka dambeysana ciyaar aad u fiican oo ciyaar wanaaga bay soo bandhigayeen. Imika wax la taagayay haafkii, waxaanu filaynaa inaan ugu bedeli doono haafkana ilaa laba dambe aanu raacin doono insha allah. Waanu guul galabta kala caraabayno maadaama loo baxayo soonfiinalkii. Runtii farxad iyo reereyn. Kooxdana runtii waa koox aanu aad ugu kalsoonahay wanaagga iyo isqabsiga iyo isfahanka. Insha allahu tacaala waxaanu filaynaa inaanu guulaysano insha allahu tacaala, sidaan imikaba guusha wadano tadambana inaanu isku sii raacno oo aanu koobka gobolka Togdheer geyno ayaanu filaynaa insha allahu tacaala. Waxaanan leeyahay kubaddu waa barcad iyo barmadow, haddii nasiibku na raaciyo cid walayba noo soo taageer oo nagu soo taageer oo nagu soo hambalyee, annaguna haddii aan nasiibku naga reebo waanu hambalyeynaynaa waanu taageeraynaa ciddii naga guulaysata insha allahu tacaala. Laakiin waxaanu filaynaa guul baanu filaynaa insha allahu tacaala dhammaanta, iyo waxaan u niminaa dhiirigelinta dhallinyarada gobolka ka socota naadiga ka Gaashaan insha allahu tacaala. Haddii lahaydna waxaanu rajaynaynaa guul iyo gobonimo. Tahay daawadayaal, iminkana waxaa garabkayga taagan xildhibaan Mursal oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gabiley. Waxa uu halkan uu joogaa sidii uu dhiirigelin lahaa kooxda Godir ee degmada Gabiley, oo runtii waxa weeye halkan maanta ciyaar xiisa leh ay ku dhex mari doonaan kooxda Gaashaan ee magaalada Burco. Xildhibaan kusoo dhawow telefishinka sahan, bal waxaad naga warantaa dareenkaaga iyo guusha iyo waxa weeye rajada aad ka qabtaan inay halkan guul ka gaadhaan. bismillaahi raxmaan raxiim. Aad baad mahadsan tahay. Runtii waa noo farxad inaanu maanta kasoo qayb galno ciyaartan dhex maraysa labada kooxood ee Gaashaan Burco iyo Godir Gabiley, oo labadooduba ay ciyaarayaan ciyaarahoogii labaad ee wareegan. Runtii ugu horreyna aan u mahadceliyo oo aan u mahadnaqo xidhiidhka kubadda cagta Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo wasaaradda ciyaaraha iyo degmada Gabiley oo runtii martigelisay wareegan, oo runtii wax badan ka taraya dhiirigelinta ciyaaraha ee dhalinyarada. Runtii waan ku faraxsanahay inaan ciyaartan aan kasoo qayb galno. Waa ciyaar runtii xasaasi iyo xiiseheeda leh, labada kooxood ee labadan degmo kala metelaya degmooyinkani horey wareegyadii hore ee qaranka ee gobollada Jamhuuriyadda Soomaaliya isku soo arkeen. Waa xifaaltan gaar oo kubadda cagta ka dhexeeya gool badan iga horreeyey. Waxaan rajeynaynaa inaan gool iyo goolal ka badanba ka daba keenno oo guusha ku raacdo kooxda Godir Gabiley. Haddii aan la dhigo kooxda Godir Gabiley inay galabtan halkan guul ay kala carrado, maxay uga dhigantay? wax weyn bay uga dhigan tahay. Waxaanu halkan daawanayd wax weeyaan inaanu guuleysano kooxdana Gabiley kuma tiraysay wareegan championka. Cagtii hore waa naga badiyey, tani markaa ciyaar adag bay noo tahay. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Dahab Plus oo kuu fududeynaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Markasta iyo maal kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.